سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامته إذ الكيبا ملكستو نغدا ونسان عوا وحاون إذا هنا ورسي لنعيب بادان تابانا يا أو آنولين نيكو دومي يكو حيجين كا جامع عدا هرقيسا مدني دكتور سعيد محمد جبريل دكتور كا آيا وحو آيا مهان كسوغنا مغالا دا أصلو تاسو وعسومت كهلي جامع عدا مغالا دا أصلو إدرك النوروي دكتور كا ومتلا يي جامع عدا قران كا إيه سومالي لان ee ku taala magaalada Hargeysa ayaa waxa kulankan ku heelinayay afar dal oo kale oo lala casuumay isla jaamacadaasi hadaba si aynu wax ugu ogaano diktoorka safarkiisa waxa uu daara iyo sidoo kale waxyaalaha uu qabsomay intii uu la shiraayay ama kulamada gargaarka uu la yeelinayay madaxda jaamacadda Oslo waxa uu kula noqonayaa dalkii iyo waxyaalo kale oo badan oo xuseeya jaamacadda uu mas'uul ka yahay ayaa wareysigii oo dhameystiran dawashaan بسم الله الرحمن الرحيم سعيد محمد جبريل قدومي كحيجين كجامعة هرقيسة كسرلو ورئيسياً إيو مجال الأصلاء هو ما حصلت هاي عندوي سعيد وهرين كلي مجال الأصلاء ما راح نمايا ومركي لبعض أما مركي هنا تحيبان نمايا كلي ورك حاجة ما ديك حاجة ما دينا لكن بالقرب حدوني يا وشيد ده سفر كان شقق أتكت ميد مجال ده أصلوا عاصمة دلك النرويج بل إن نجور بحيث وحاو دارنا سفر كاجن. وما حسنت هاي ورطها كلي وماركي إن لباد يعني ما دو مجال ده نوصله لكن وماركي وهو رئيس يعني جو مثلا يا جامعة هرقيسة عن إما دو مجال ده نوصله ودك النرويج إن وحن مرتقاد رسمي كهالناي إن جامعة ده نوصله أما يونيفرسيتي نوصله تاسو een ku salaysnayd inaan mashruuc shan sano wada socon doona shan sano socon doona aanu macnaha isla eegno labadii cishayn halkan joogay waxaan la kulmay dhammaan dadkii mashruucaasi ku seegay waxaanu develop garaynay proposalkii waxaana rajaynaynaa in proposalkaasi dhaqanka macnaha hirgelintiisu waqtiga ugu horeysa ugu dhow ay noo suurta gasho waan gartay marka ma kaliyin ayaa la soo casumay mise waxa qayb ka ahayd wadamo kale oo lagu casumay in kulankan hadda Hargeysa iyo saddex jaamacadood kale saddex wadan oo kale oo saddex jaamacadood oo kale saddex wadan oo Afrikaan ka socday ayaa noo hayn waxa kamid ahaa laba jaamacadood oo ku yaala wadanka Tanzania jaamacad ku taala dalka Mozambique iyo jaamacad kale ku taala wadanka Zambia iyo jaamacad Oslo iyo jaamacad Hargeysa waa shan ta jaamacadood mashruucna waa mashruuc weyn oo ballaaran oo socon doona shan sano kaasoo macnaha jaamacad Hargeysa ay aad uga faa'iideysan doonto isla markaana arday fara badan oo jaamacad Hargeysa ka tirsan ay chance u heli doonaan inay halkan yimaadaan ay waxbarasho ku qaataan waxaa kaloo ku jira deeq waxbarasho oo ilaa saddex qof oo master's degree ah iyo maxay ahayd trainings ka gaaban ama tobabara ka gaaban oo shaqaalaha jaamacadda Hargeysa ay Oslo u iman doonaan insha Allah marka waxaan rajaynaynaa inaan mashruucaasi ballaaran aan uga faa'iideysano waxaan filayaa mashruuc aad ballaaran wanaagsan waxaan soo noqon doonaa mashruuca iyo bal sidaad ula macaamili doontaan maxaad marka ilaa hadda aad leedahay way idinka qabsoomeen kulankan dhowrka cisha socday ee laydinku casuumay labadii cishay u dambeysay halkan ayaan joognay shirar gaaban iyo kuwa dhaadheer ayaan la galnay jaamacadda Oslo mas-uuliyiinteeda gaar ahaan qaybta caafimaadka isku macnaha institute-kan la yiraahdo Global Health shaqada ugu muhiimsan ee qabanay waxa ahayd horta proposal-kii ay jaamacaddu qortay inaan la eegno oo wixii information ay ka dhinaa aanu dhameystirno waxa kaloo ka wada hadlaynay inaanu macnaha qaabka loo maamulayo mashruucaas jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadihii kale ee Afrikaanka ka soo qayb galay sheerkay ku yeelan doonaan faa'iidada jaamacad kasta ugu jirta ayaa aad looga wada hadlay waxa kaloo macnaha laga wada hadlay in la dhiso guddidii steering committee ama board-kii mashruucaas uu yeelanayay oo jaamacadda Hargeysa ay ka tahay xubin joogto ah oo buuxa waxyaabahaasan qabanay oo muhiim ahaa labada shaqo dumis
مركب مشروع عن ومشروع صعونة يا إن جورما أيها سلة ده هي الكتلة ترتين إنه مشروع عن هيرجلا والله مشروع عن إن هو بروبوزال لقريه مركب وريج كوباد ودافعي نحرجين إن إنه وريج على بعضنا دافي تونو وايو وحنا رجنا جوابت عن هالني وريج كوباد مشروع عن وحنا فيلا يا إنه بلامو إن معناها 2017 كبلو جيسة وحنان معناها وصعون دون عشان صنو إلا يو 2021 هالكاسو معناها فايدوين فضبانان اي تشام عدو كهلي دون تمرك او حنوران كلا مشروعا حسو توسو بلامي دونا سنة كدن بي 2017 كا وحنا صعون دون اي مدشان صنع وسيابة كالدوان اي تشام عدو هرقيسي تشام عدو هان كلا افريكان كا اي كاسو غيب غلي اي اوغا فايدي دونا دان كون نغضو وريسي اغا حق هوري waxa aad sheegtay in deeq waxbarasho xitaa ay bixinayaan oo heer master ah qaab noocee ah ayaa ula macaamili doontaan miyaga soo xulaya mise idinka soo xulaya cidda marka deeqda ay ka qayb galaysa wallahi waa su'aal fiican mashruucu hadda wajigii koobaad buu joogaa waxaana rajaynaynaa in wajiga labaad uu ka gudbo sidaan kuu sheegay waxaa loo sameeyey mashruuc aan guddi maamulaysa oo macnaha executive party ah oo jaamacadda Hargeysa ay ku jirto marka shirarkii aanu qaadanay labadii maalmood ee u dambeysay waxaan lagu go'aamiyey in ardayda jaamacadda Hargeysa ama jaamacadaha kale ee Afrikaanka ama jaamacaddan Oslo ay u soo direyso jaamacadaha Afrikaanka waa la isweydaarsanayaa mashruuc waxa weeyaan wax la yiraahdo student mobility oo ardayda xaggan jaamacadahan oslo ku jirta inay somaliland imaadaan researchiga ku sameeyaan ardayda somaliland inay oslo timaado ama ardayda afrikaanka wadamada kale ka socda marka waxaa lagu heshiiyo la isla qaatay ardayda la soo dirayo ama somaliland ha laga soo diro ama wadamada kale ha laga soo diro waxaa jiri doonta guddida boardka ee maamulaysay jaamacadda Hargeysa xubinka ka tahay inay interview ka qaadaan ardayn la soo xulo kadib interview inta laga qaado dadkii ku guuleysta si transparency oo cad inay halkan u yimaadaan marka mashruuc wuxuu noqon doonaa mashruuc more transparent ya oo cidii imanaysa inay interviewga ay guddidaasi qaadayaan si toosa ay uga qayb galaan cidii ku guuleysatana oo iman doonta insha Allah mashruuc markuu guuleysto ayaad u cadeysay haddii xaggii iyo jaamacaddii aad ka mas-uulka ahayd aad gudoomiye ku xigeenka ahayd aan dib ugu noqono hadeer jaamacadda maxaa iska bedelay anuu xilligii ugu dambeysay 2003 baan u maleynayaa kulli maamulkeeda iyo habka tacliimeed maxaad soo kartaa intii aad joogteen waa ka bedeshay santahay waa su'aal aad u muhiim ah saynu wada ognahay jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay 1989 waxayna shaqada si toos ah u bilowday 2000 jaamacadda waxay iska soo bedbedelayay maamulo kala duwan kulley maamul kastana waxbuu kusoo contribute garayaa ama waxbuu kusoo kordhinayay sanadkii u dambeeyey anagu macnaha hoggaanka jaamacadda haynay waxaan odhan karaa wax badan baan ka bedelnay waana sanad macnaha dadka iyo bulshada reer Hargeysa iyo bulshada kale ee macnaha qurba joogta laftarkoogu ay dareemeen jaamacaddiinu wax badan iska bedelay dhowr siyaabood baan macnaha uga hadli karaa isbedelka jaamacadda ku dhacay kow jaamacadda curriculum-keegii iyo structure-keegii iyo communication plan-keegii iyo legislation-iskii gebigoogaba waan review garaynay legislation macnaha jaamacadda hadda ka turjumayaan u sameynay curriculum-iskii iyaga waa la review gareeyey 30 program ee jaamacadda ka baxa dhammaantood dib baa loo eegay xiriirkii jaamacadda internal hadduu yahay externalba aad baan focus-ka u saarnay wax badanna waanu ka bedelnay waxayna sababtay inaan mashaariic fara badan ay jaamacaddu hesho waxay sababtay inaan jaamacadihii kale la shaqeynaysa xiriirkoogii aanu soo celinno oo jaamacaddan Oslo iyo macnaha arrintan aan hadda Oslo u yimid ay ka mid tahay qaybta curriculum oo qaybta maxay ahayday ardayda oo kale waxaan oran karnaa dhinacii akhlaaqiyaadka ardayda wax badan baan ka qabanay dhinacii macnaha imtixaanaadka jaamacadda wax badan baan ka qabanay dhinacii infrastructure-ka jaamacadda oon oran karo
جامعه هرجيسي هذا معناها اسبدل كذا عيدنا اسمه ان اما عندنا عن انفراستراكشر ادو بلاني waxaan ku guuleysanay inaan dhisno dhismihii ugu weynaa jaamacadda Abid ee laga dhiso. Waxaan ku guuleysanay inuu dhismo kale oo weyn oo jaamacadda ka socdo oo loogu talagalay qaybta administration ku inay fariisato oo hadda 50% dhamaaday. Waxaan ku guuleysanay inaan macnaha qurxintii jaamacadda ama dareentii haws fara badan ku beerno, dhir fara badan ku beerno. Waxaan ku kala guuleysanay laami ilaa 1 km inaan jaamacadda dhexdeedii aanu ka sameyno quruxdeedii iyo bilicdeedii aad aan uga qayb qaadanay. Waxaa kaloon ku guuleysanay inaan imagekii jaamacadda, fikirku xuna jaamacadda ka baxay oo ahayd meel la isku haysto markasta inaan ka saarno, oo macnaha hadda xasilooni fara badan ay jaamacaddii ka muuqato. Wallaahi markaa waxaan odhan karaa moraalkii ardayda iyo moraalkii communitiga jaamacadda iyo moraalkii dadka qurba joogta inta ka war haysa aad buu kor ugu kacay. jaamacadduna macnaha hadda sumcadeedii bit by bit way soo noqonaysaa, wayna soo noqotay heerkii ugu fiicnaana way maraysaa insha allah. Marka waxaan odhan karaa sanadkii u dambeysay jaamacaddu waxay ku dhaqaaqday xawaaro aad macnaha heerkiisu u sarreeyo, taasoo boordkii jaamacaddu ay aada u mahadiyeen, bulshaduna aada u mahadisay. Kolleyda waana laga wada warhayaa jaamacadda isbeddel baa ka dhacay, dadkii naga horreeyeyna jaamacadda ninba waxbu kusoo kordhinaya. Anaguna waxaan rajaynaynaa muddada yara kooban inu sii joogi doono insha allah, waqtiga macnaha noloshaaba iska gaabane inaan wax badan aanu kasii bedelno oon commitmenti fara badan aan gelino ayaan ku rajaweynaa hadduulahayda. Siciid, kolley su-aal laba qeybood ah ayaan kuweydiinayaa. Qeyb waad kolley waad ka dhawaajisay, waad sii balbalaarin doontaa. Dadku waxay aada isu weydiin jireen oo qeyb aad kala mid ahaydeen jaamacadaha kale, qeybna idinku aad la gaar ahaydeen. Qeybta aad la gaarka ahaydeen waxay ahayd khilaafka inbada soo noqonayo, aad tiri waan nadiifinay oo isfahan badan baa ka dhacay intii aan joognay. Qeybna waxa weyaan qualityga oo aad kala simantihiin jaamacadaha kale dalka. Ardayda qualitygooda maxaad soran kartaa, sidee lagu dhisi karaa taasoo aada looga cabanayo qualityga ardayda waxbarasho oo Soomaali aydan keligiin ahayna Soomaaliland oodhan laga cabanayo? Waa mahadsan tahay. Wallaahi su-aashaadi weydiisay labaan u kala qaadayaa. Ta koobaad waxa weeyaan khilaafkii jaamacadda ka jiray. Horta waa runtaa jaamacadda waxaa ragaadiyay khilaaf buu ahaa, khilaafkaasoo siyaabo kala duwan meesha uga macnaha jaamacadda uga dhici jiray. Taniya markii la aasaasay jaamacadda ilaa hadda khilaafkaasi uu socday, waxaanan sabab uga dhigi karaa macnaha arrimo muhiima oo ahayd in la xaliyo jaamacadda ka jiray oo la taabanin ama systemkii leadershipka loo baahnaa in lagu maamulo oo waqtiga qaabkii u habboonaa aan loo manage karin. Khilaafka hadda totali jaamacadda wuu ka baxay, kuma jiro. Wax kastoo jaamacadda ka dhacana waa transparent. Sheygii qabyaaladana jaamacadda waan ka saarnay. Competence, qofkii macnaha awood uu la sheega inuu meeshii qabto shaqadii qabto, qofkii aan karayna dee ma karayo. Marka horta taa meesha waan ka saarnay. Alxamdulillah, maanta wax khilaafo oo jaamacadda ka jira ma jiro. Waxaana rajeynaynaa inay insha allah mustaqbalkana ay sidaa ay ahaan doonto wax khilaafo oo dambe ayna jaamacadda kusoo noqon doonaan. Dhinaca quality-ga haddaan ka hadlo, horta quality-gu sidaa aada sheegtay waa macnaha problem wadanka oo dhan ka jira, waxyaalo badanna way sababeen. Kow, educational policy-ga wadanka oon aada u adkeyn, oo macnaha ardaygii waxay ahayd hoosta in laga soo dhiso. Ardayga jaamacadda noo imanaya waxay ahayd arday dhisan oo macnaha capacity-giisa lagu kalsoon yahay inuu noqdo. Ardaygii markuu jaamacadda soo galo saluubitaan fara badan baa macnaha laga dareemayaa, ardaygii inuuna heerkii loo baahnaa una soo gaarin. Qeybna jaamacadaha iska lahaa oo macnaha kaarikulamkay jaamacaduhu dhigayaan ama nidaamka ardayga loola dhaqmayo, qaabka loo macnaha tarbiyadeynayo, qaabka loo dhisayo garaadkiisa, wax badan baa macnaha ka dhinnaa. Marka annaga jaamacad ahaan qeybtii nagaga wajahnayd, kow waxaan horta sameynay kaarikulamiskii jaamacadda oo dhan waan review garaynay. Kaarikulamka waxaan ka dhignay market driven. Kaarikulamiska iyagu hadda waxa weeyaan student centered.
macalinkii intuu lectureka akhriyo baxayay maaha inta badan layska ardayga in la saaro oo macnaha ardayga lagu tababaro lagu layliyo inuu macnaha ardaygu noqdo arday self confidence leh oo isku kalsoonaan kara. Targetka labaad aynu hadda culayska saarnay hadda diyaarka noo ahna waxa weeyaan inaan macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga iyaga laftarkooga pedagogy la siiyo. Siduu wax u dhigaya qofkii economicsiga masterka waday macalinkii macalinnimo hadduuna garanayn waxba gudbin karo. Marka taana inaan macalimiinta qof kasta oo jaamacadda Hargeysa macalinka noqonaya inaan at least sanad teachers education aan siino oo jaamacaddu ay free ku siiso qofkii uu noqdo qof macalin daba oo garanaya siduu u gudbin lahaa aqoontan uu bartay. Tan saddexaad waxaan culayska saarnay xafiis quality assurance inaan quality assurance kii jaamacadda aanu dhisno oo directorate level intaan ka dhignay aanu u sameynay minimum standardiga wixii loo odhanay in la qiimeeyo qofkan aynu soo saaraynaa heerkii looga baahnaa ma gaarsiisan yahay minimum standard ba adduunku wax qualityga laftarkeegu macnaha definition cad ma leh. Qualityga waxaa lagu define garan karaa shay markaad minimum standard samaysato oo tiraa qualitygaygu waka kaasaad ku define garan kartaa markaada minimum standardigii iyo assessment tooliskii waxyaabihii looga baahnaa quality assurance-ga waan develop garaynay sanadkan macnaha academic year-kan hadda September inoo bilaabmaya insha allah si toos ah ayaanu u dhaqan gelinaynaa. Waxaa kaloon culayska saarnay imtixaanaadkiina wax ka bedelno iyo habkii loo gelayay imtixaanaadka. Waxaa ka mid a aafada macnaha waxbarashada Soomaaliland haysata kow waxaa ka ah mobile-ka ardaygu inuu classka mobile la soo galo u google gareeyo su-aashii waqtiga imtixaanka u google-ka kaga shaqeeyo. Marka ardaydeenu arday google ay ahaayeen laakiin hadda totally mobile-kiina waqtiyada imtixaanaadka waan mamnuucnay ardaygii mobile lagu qabto ilaa hal sana jaamacadda ka yarina. Marka arrintaana meesha waan ka saarnay insha allahu marka waxaan rajeynaynaa ardayda hadda soo gashay iyo kuwii ku jirayba inuu isbeddel ballaadhan ka muuqdo. Qualityguna wax joogsanaya maaha, waa wax soconaya, waa wax macnaha mar kasta standard inaan intaan u sameyno aynu sii kobinno u baahan. Insha allahu intay kartidaydu gaadhsiisan tahay culays fara badan baan saari doonaa dhinaca qualityga oo dhinaca macnaha waxbarashada Soomaaliland aafa qaran ku ah culays badan baan saarinaa insha allahu waanan ka bixi doonaa haduu ilaahay dhaaf. Wareysigayga waan kuusoo gabagabaynayaa laba su-aalood ayaan aan kolley kusoo gabagabaynayaa wareysigayga. Midka ugu horreysa waxaa mid dhaqaalaha kolley dhaqaalihiinu xagee bajadka ka heshaan se aan bajadka idin soo galaa ma idinku filan yahay maxaa ku sabalay karaysaan? Waayo waxaan laftigaygu su-aal aan islahaada weydiisa baad iga jawaabtay oo macalimiinta tababarkooda in macalimiinta laftigooda la tababaro haddii aan bajad idinku filan haysa macalimiinta ma tababari kartaa? Marka bajad idinku filan ma idin soo galaa, xagu idinka soo galaa, maxaa ku bixisaan haddii si yaro kooban aad uga hadashid? Waad mahadsan tahay wallaahi. Arrinta bajadka haddaan ka hadlo, horta jaamacadda dowladdu ama dowladda dhexe bajad ay siiso sidaa u fara badan ma jiro. Dowladdu waxayna siisaa ilaa $30,000 sanadkii. $30,000 oo maanta Hargeysa joogana wuxuu qaban karo waad dareemi kartaa. Shidaalka xitaa jenereeterada aanu macnaha shidano ma ka fargareeyo sanadkii. Marka waxaa jira ardayda tuition fee baan ka qaadnaa. Ardaydu waa 3, waa qaar tuition fee-gii iska bixin karo bixinaya, waa labaan ujeedaa, qaar iska bixin kara iyo qaar macnaha scholarship ku dhigta waan iska bixin kara. Scholarship-kan laba kala qaadayaa. Scholarship-ka qaar waxaa jira qurba joogto ay ka bixiyaan oo matalan oo kale Ingiriiska, Australia lacaga laga soo diraa jiro dadka macnaha ardayda danyarta lagaga bixiyo. Kuwo kalena way jiraan oo hay-adaha ayaa ka bixiya oo macnaha sida SCF-ta oo kale ayaa 30 arday 20 arday wax ka bixiya. Midna waxa weeyaan mid ay jaamacaddu fully ay provide karayso. Tirada ardayda ee marka hadda scholarship-ka jaamacadda ku dhigataa waa tiro aada u fara badan. Marka anagu waxaan jaamacadaha kale kaga duwanahay, anagu profit ma sameyno, macaash ma sameyno. Wixii jaamacadda kasoo baxa jaamacaddaanu ku celinna. Waayo jaamacaddu waa jaamacaddii qaranka, waa jaamacaddii nationalka ama jaamacaddii ugu weyneed ee macnaha dowladdu ay lahay.
مركات تيوشن في جا أرداد على جا أوروريو أيام نكوب حنا معلمين تمشاهر كوجا إن كوب حنا شدال كشان نترى ده نستعمله وحيا بها إيه بكسيدو بروجكتر ده قال ما قالن كا وراقها بارك ماركر ده وحصلنا بجت كاسانو معناها ككفر قرينا وحكالون اسكو دينا بجت كاسانو مك سنة كان سامينه إن دسميال يو حيا بها إنفراستراكتر أنا أنو كان هذا هو سامينه marka runtii lacagtana soo gashaa waa lacag ku noqoto oo macallimiinta wax badan oo macna badan keenaya ma laakiin waxaan helnaa macluumaad sometimes haday dhismayaal yihiin shirkadaha waaweyn ee waddanka sida Dahabshiil, Telesom iyo hay'adaha waddanka jooga dhismayaal ay meesha ka dhiseen baa jira oo horo dhiseen way ka qayb qaataan budgetkan marka isticmaalna waa ka dhanka kale shaqaalaha jaamacadda waa la 600 qof ku dhow yihiin talada ardaydu almost ilaa 700 ay ku dhawdahay in mushahar hadii la ilaayo mi ka malaha waxaan oran karaa ciidanka qaranka iyo booliska umba naga mushahar baba lacag la 200,000 oo dollar kor u dhaaftaan bishii mushahar ahaan annu bixina kowaad galan kartaa macnaha lacagtana soo gashana qiimihii lacagtana soo gashana waa ardayga tuition fee laga soo qaadaya marka la isku celceliyo inta mushaharka haday daboosho iyo waxyaabihii loo baahnaa at the same time sanadkan wadada aan ku sheegay halka kilometira jaamacaddu dhamaanteed marmaraan degnay hawskii jaamacadda lagu beeray booyadanu jaamacadda u yibinay labada dhisme jaamacadda ka socda intaaba haddana halkana ka dhex sameynay macnaha lacagta ardayda un baanu ku cover garaynay marka budgetka igu wasaas waxaan Australia ka joogtaa kulamo ayaa la yeelatay inkastoo ay gaabnayd haddana jaamacad ee lamida oo dalka Norway ay leedahay oo jaamacadda qaranka kulli ayaa idin casuuntay qaabkay u shaqeyso kulli wax waad ka aragtay maxaad oran kartaa wad kala noqon kartaa markaad eegtid jaamacaddan teenina aad eegtid laba wadan oo kala dhaqaale duwan kala system duwan ay ku yaalaan maxaad soo kartaa way waydii ka maqan yihiin oo waydu jaamacaddiini kuma haysataan xagga maamul ama xagga waxbarasho ama xagga maxaad soo kartaa kala noqonaysa halkan sidaan kuu sheegay horta kulkii koob markii koobaad maaha wadamadan galbeedka in badan baa tagay jaamacado badanna waan arkay jaamacadda Hargeysa horta Soomaaliland markay nala waxay ula dhigan waxay ula mid tahay jaamacadda Harvard waa jaamacaddii qaranka jaamacadda Hargeysa markay Norway oo kale eegna the University of Oslo tan aan imika yimid ayay ula mid tahay oo waa jaamacaddii qaranka laakiin de marnaba isma odhan karna labadii jaamacadood haynu isu barbar dhigno dhowr siyaabood baynanu isku barbar dhigayn dhaqaale macnaha xataarada waddanka uu leeyahay oo aada u horeysa infrastructure ka ay leeyihiin maxay ahayday systemka waxbarasho oo ah system muddo badan qaatay oo aada looga soo shaqeeyey facility-ga ay haystaan dhinaca waxbarashada wallaahi waxaan oran karaa dee farq weyn baa u dhexeeya laakiin inagu waxaan nahay wadan yar oo macnaha weli international recognition ama aqoonsi caalami aan helin miisaaniyadiisu aada u yar tahay oo iminka waan igu sheegay kulaasada ku banaan siiya dowladda kuma dhaliilayno dowladdu lacag badan ma hayso wixii loo baahnaa oo dhan ma dabooli karto waa capacity-geegi halkana waxaa laga yaabaa inay sanadkii dowladdu siiso $1 billion marka isku mid ma noqon karno laakiin wax badan baa ka bartay xagga laboratories-ka kala hadda arko arrangement-igooda office layout kooga proposal iska qaabka uu qorayaan iyo qaabka loo sameynayo xiriirkay sameynayaan outlook-ga environment-iga jaamacadda ku taala sida loo dhareeyay sida loo qurxiyay wallahi wax badan baa kala noqonaya oo haddii Ilaahay idaado aan doonayo inaan aan la sameyn karo marka waa mid codsi kale oo gudbisanayna way jiraan dhinaca laboratory-ga inay naga caawiyaan oo qalab fara badan wadankan saad ogtahay qalabka electronics-ka 3 sano hadda isticmaalaan way iska tuuraan marka taana codsi baan u dhiibanay kolay priority intaan sameynaan soo dareynaa waan keenaynaa marka wallaahi waxaan oran karaa maaha jaamacadda Oslo uun magaalada Oslo qofkii yimaada wax badan buu ka baran karaa
wax badan oo simple loo sameyn karo wadankina macnaha aynu ku haysano oo inaan sameynin baa jira. Marka waaya aragtima fara badan ba wallahi iga korodhay, waxaana rajaynayaa inaan waxaan halkan kala tagay at least wax ka mid ah aan jaamacaddii aan ku dhaqaaqi doono sameyn doono hadduu la xidha. Goor dambe tahay berito lana safar kugu jiro, waan ku soo koobayaa su-aasheeda ugu dambeysaa waxay noqonaysaa haddii allahu yidhaahdo oo ilaahay naftay nagu simo, maadaamaad guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda tahay, jaamacadduna jaamacadda qaranka tahay, maxaad is leedahay qorshaha idinku jira ee aad isleedihiin qabta muddadan mustaqbalka fog maaha mustaqbalkan dhow, waxyaalaha ugu horreeya kow laba saddex islede maanta adigoo waxaasoo dhan soo arkay dadaalkaa badanna aad soo sameyseen muxuu yahay wax idin qorsheysan mustaqbalka dhow? Aad baad u mahadsan tahay. Kolay qorshaha iyagu waa very ambitious. Waxaanan hadda ogaaday wixii macnaha qorshaha ama himilooyinka qofka ibni aadamku uu dhigto hadduu ilaahayna ku taageero in si fudud macnaha uu ku gaari karo. Waxaan rajeynaynaa insha allah mustaqbalka dhow horta jaamacadda waa markii ugu horreysay dhalinyara qabsatay. Anigi guddoomiyuhu waxaan nahay dad macnaha inkastoo day dhalinyar baan nalagu sheegeyn, haddana waxaan nahay dad isku da ah oo wax saas u badan aan kala weyneyn. Runtiina waxaa naga go-an oo nu ballan ku qaadnay jaamacadda inaan wax ka bedelno. Ilaa haddana wax badan baa ka bedelnay. Hadda waxyaabaha qorshaha culayska noo saaran waxa weeyaan dhinaca quality-ga, quality-ga waxbarashada iyada wax compromise oon ka galaynaa ma jirto, serious bay inaga tahay. Waxaa kaloon culayska saari doonaa tacliinta sare si ay jaamacaddu researches fara badan u produce garayso, inaan macalimiin fara badan oo ajnabi helno oo qeybtaana xoogga saarno. Waxa aan xoogga saaraynaa insha allah isagana inaan jaamacadda u sameyno qorshe haga 5 sano ama strategic plan waxaa la yidhaah, inaan jaamacadda u sameyno oo jaamacaddu direction cad ay ku xisaabtamayso indicatorskiisii leh inay macnaha yeelato, in case annagu xitaa meesha haddaan ka baxno maamulkan annaga naga dambeeya oo halkaa kasii aan baqaado oo macnaha hal direction ay jaamacaddu yeelato. Waxaan culayska saari doonaa dhinaca macnaha maamulka ama maamul wanaagga jaamacadda, inaan totally aan la dagaalano fikradaha cidhiidhiga ee qabyaalada macnaha oo ay noqoto luqadda keliyan isticmaalayno luqadda akadaamiga, we are academician, oo qabyaalada saan hadda meesha uga saarnay inaan dagaal culus ku qaadno oon meesha ka saarno, waayo labadaasi meel mooda fadhiisan karaan, academician iyo macnaha qabiil meel mooda gali karaan. Taana culays fara badan baan saari doonaa. Waxaa kaloon aada ugu dadaalaynaa jaamacadda inaan u helno sources of income, meelo ay wax ka soo galaan oon culayskan faraha badan ee bulshada saaran aanu ka qaadno ardayda. Macnaha tuition fee-gu kolley waa jaamacadda ugu lacagta yar, oo anagu dee karana kuma jirno. Maxay ahayd waxyaalo badan oo jaamacadaha private-kan kaga horeynaa jirta. Marka haddana anagu waxaan aada ugu rajo weynahay inaanu fundis fara badan u helno oon ardayda culayska faraha badan ee dhinaca bixinta tuition fee-ga ama lacagta jaamacadda aynu culayska saarno. Waxaanan jeclaan lahaa anoo fursadan ka faa'iideysanaya. Jaamacadda Hargeysa horta waa jaamacaddii qaranka, waa muraayaddii qaranka, waa meesha loo baahan yahay himilooyinka wadankan inay xigto, waa meesha loo baahan yahay siyaasadda wadanka inay jaangoyso oo macnaha siyaasadeennu ay noqoto mid research ku bees garaysa. Waxaan ka codsanayaa markaa bulshada Soomaaliland meel kastay joogaan inay jaamacadda u heliyaan, inaynu dhinac iska wada taagno, inaynu dhisno jaamacad, aynu ka dhigno jaamacad muxtarama, jaamacad macnaha loo soo istaago, jaamacad magaceegu adduunyada ka dhex muuqdo. Qurbajoogtana gaar ahaan waxaan leeyahay horta jaamacaddan waxaa aasaasay qurbajoog 100%. Dadkii ugu horreeyay aasaasay waxay ahaayeen dad dibadda ka yimid oo qurbajooga, ilaa iyo maantana contribution-koogu ka dhex muuqda qurbajoogta. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay kaalintooda sii kordhiyaan, jaamacaddana macnaha ay ka qayb qaataan horumarkan hadda ka bilaabmay. Waxaan kula talin lahaa inay dhowr siyaabood uga qayb qaadan karaan. Kow, inay jaamacadaha wadamada ay joogaan ay kusoo xidhaan jaamacadda,
لبا إن أي وقت يدي فسح يهين نمول با أكون تي سيو حو برتي وشام عدك أنا تضواد لبا تضواد سبل لبا بلود أي كقيب قاتان تصدحات إن أي بوك هاديان أو سلامي كا إنجليز كوكالي نمو حاجري لأي دامي إيسا محمد حاجي جيد نيكا سوحو سامي أمركو حوغا شوغا بيلا شام بغول لح بغولو بوك أو آد مهيمة oo wallahi macnaha ay sameeyayso aniguna nogahay jaamacadda Hargeysa maadaama aan joogo ay soo dira walba jawta kale waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahayday ay wixii book contribution ay sameyn karaan inay buugaag ugu soo deeqaan waxa kale oo ay ku soo deeqan karaan qalabka laboratoriska saan ogahay wadamadan joogtaan 3 sano marka lagu shaqeysto waa la iska tuura kuwaasoo kale jaamacaddu aad bay ugu baahan tahay microscope-yada iyo qalabka caafimaadka waxa kale oo ay kaga qayb qaadan karaan dadka danyarta ah ee jaamacadda jooga ee iska bixin karin sida macnaha jaaliyada Australia iyo jaaliyada Ingiriiska ay sameeyaan inay 10 arday 15 arday 20 arday kulba waxay awoodoodu tahay ay ka bixiyaan ay aaminaanna investment-iga qof la geliyo ayaa u muhiimsan oo qof ay wax baraan waana sadaqatul jaariya aad baad u mahadsantahay.